asalaamu As calaykum waraxmatullahi wabarakaatu farxad baan idiin rajeynayaa iyo nolol wanaagsan muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga cusbada ku maydha xubinkooda taranka galmada kadib ujeedka ay ka leeyihiin iyo sababta ay cusbada ama midaxda ay ugu maydhayaan xubinka taranka se laakiin ma caawinaysa arrintaa ay samaynayaan oo ma tahay mid efactive ah ama mid yusiful ah ama mid wadvantage iyo benefitis u ka helayo ma tahay waxaa jira rag ka mida bulshadeenna iyo dadyowga caalamkaba oo marka ay galmada sameeyaan xubinkooda taranka waxa ay ku maydhaan cusbo ama wuxuu ku maydhayaa milix cusbadaas ama milixdaa uu ku maydhayo ujeeddada u ugu weyn ee uu ka leeyahay waxa weeyaan in haweenaydaasi haddii ay qabtay xanuunnada lagu kala qaada gogosha inaanay u soo gudbay haddaba arrintani ma caawinaysaa arrintan mid way ku caawin kartaa laakiin mid kuma caawinayso haddii labada xubnood exubinka haweenayda ee taranka iyo xubinka ninkaee taranku ay isku dhammaadaan oo gudaha ay galaan oo labada qofba isku biya baxaan dheecaankaas iyo qoyaankaasina <muchas> uu isku milmo xanuunkaasi gudaha inta lagu jiraba ee xubinka taranku ninka uu gudihiisa ku jiro ayuu si toosa usoo gaadhayaa waa haddii haweenaydu ay qabto se laakiin haddii xubinkiisa taranka ay ku duldaataan ama qoyaanka haweeneydu uu gaadho oo se laakiin aanay gudaha la isku gelin haddii uu ku nadiifiyo cusbadaas xubinka taranka meeshaa qoyaanka haweeneydu uu ka gaadhay caabuqaas markaa vairuska ama bakteriadu ay la socoto u ku maydho way caawin kartaa markaas se laakiin waa inaanay ibtiisa ku dhicin waa in aan laskudhex aanay labadii biyo wanay isgaadhin waa inaanu meesha aanu ka dhicin howlgalkii oo aanay shaqadii aanay dhicin qaabkaas inuu qofku ugu baraarugsanaado ayaa muhiima laakiin aragtiyaha fog ee odhanaya xanuunada waaweyn ee gugasha lagu kala qaado ayaan kaga badbaadi karaa haddii aan isticmaalo marka haweenayda xubinkayga taranka aan ka saaro haddii aan ku maydho cusbo isla markaana biyahaan iska soo tuujiyo waa arrin aan suuragal ahayn isla markaana badbaadintaasi ma aha mid dhici karta xagga ilaahay waa ka badbaadi karta laakiin cusbadaasi inay xanuunka ay kaa badbaadinayso oo sida caadigaa midtowl kaa badbaadinaya maaha intaasanu kuso ururaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakat